mid kamid ah xaafadaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka ee sii khaatmo waxa hadda ka socda hawlgal ballaaran oo isbuuciba dhowr mar laga sameeyo caasimadda maamulka ee sii khaatmo hawlgalkan ayaa waxa caawa hoggaaminaya taliyaha qaybta gobolka Sool Gaashaanle Khadar Maxamed Faarax Gowrac ciidamada booliska ee sugaya amaanka ayaa lug ku maraya dhammaan xaafadaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka ee sii khaatmo hawlgalkan ayaa lagu beegsanayaa wax kasto amaanka lidi ku ah oo kamid yahay maandooriyaha aniguna waxaan ahay Cabdi Saaq Kubciye halkaad naga daawanaysaana waa raxreeb